wafdigun oo ku dareeray dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo geeka waliba uu sandeeray magaalada Baydhabo xarunta ku meel deerka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya wafdigun iyo garoonka dayro deegaanka ee magaalada Baydhabo waliba ka dhawaayay gudoomiyaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya wasiirro xildhibaano iyo xubno kale ku tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya saas oo kale waliba iyo kulamo iyo liqaad ku simaaga madaxweynaga gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya wasiirro bana kulankaas ay shir gudoomiyaha ku simaaga madaxweynaga waana ee wasiirka waraabka iyo beero Maxamed Xasan Fifi in ka horagna waliba meelisay ku hadalay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdiqaadir Shariif Sheekuna Maye walibana usuk hadalay in iyo hadhawaayo doonan waana kulamo iyo liqaado doonan hataba waa ko usuk hadalow Abdullah Cabdigaroon Senator Samsam Senator Nadir Senator Cabdikaafi Senator Xuseen Cali Haaji hal wadeenada la socda dhamaantiin waa idin salaamaya assalaamu alaykum raxmatullaahi wa barakaatuh salaam ka badi waxaan idin leeyahay soo dhawaada waana ku faraxsanahay imaatinkiini in aad marka horena aad aan idin raado soo dhawaada intiina badan acna hawa deegaan doorashadii in aad timaadaan laba hawshan aad u socotaan ku saabsan mandate-kiini oo goro uu ansixiyana kulli howlihiisan aan wixii galabti iyo ka dambeeyay beri aan gudageli doonana jadwalkiisa iyo qaabkii kulamada ay u dhici doonaan iyo waxyaabaha laga hadli doonaba marka soo dhaweyn baan ku soo koobaya warkayga soo dhawaada aan idin leeyahay waxaan rabaana marka inaan ku wareejiyo isagana ku simaha kadibna marka gudoomiyaha guddiga wafdiga hoggaaminaya isagana uu ku wareejiso laba kelmad halkaas taasoo kale waliba meelisay ku hadalay Axmed Macalin Cumar oo linka saw Axmed Nadiira oo ku dareeray xubno aqalka sare ee baarlamaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya waliba uu ka warbiyay ulujeedada socdaalasho hataba waa ko soo ninka warbiyow anaga waxaan ahayn wafdi loo soo diray maamulka Koonfur Galbeed oo gudoomiyaha aqalka sare gudoomiyaha Cabdixaashi uu soo magacaabay Koonfur Galbeed sidoo kale to tiimam annagoo kale taa ayaa waxaa loo kala diray maamul goboleedyada dhamaan dawladda federaalka kamidka saad darteed waxa weeye anaga waxaan haysanaa waqti baan haysanaa hawshan u soconana waxaa kamid ah khilaafaadka yaryar ee jira ee maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe inaan wax badan ka ogaano maadaama aan nahay hay'adii ugu sarreysay dowladnimada Soomaaliya haddana matalaysay maamulka Koonfur Galbeed maamulka maamulada aan matalaysay istaadiyada runtiina waxaan rabnaa xogtaas inaan aruurino kadibna aan ku celinno golihii aqalka sare aan ku celinno halkaas ayaan anagu ujeedadaydu ay ahayd tiimkan wada socodana ujeedadiisa taasi ahayd runtiina waa sida la sheegay aad iyo aad baan lagu soo dhaweeyay maamulka Southwest weyna ku mahadsan yihiin gudoomiyihii baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha ku simihii madaxweynaha Koonfur Galbeed aad iyo aad iyo xildhibaano iyo wasiirro inta waana lagu soo dhaweeyay waanan maanta waa uga mahad celinaynaa soo dhaweynta ayna soo dhaweeyeen hawshayadana wixii hadda ka dambeeya saacado yar ka bacdi waxaan rajaynaynaa hawlihii aan u soconayna inaan gudagali doono insha Allah hadii la yiraahdo waxaa laga yaabaa maalmaha aan ku sugnaan doono inaysan ka badnaanin shan maalmood inka dambeen waliba meelisay ku hadalay ku simaaga madaxweynaga waana ee wasiirka waraabka iyo beero Maxamed Xasan Fiqi iyo waliba uu sheegay in iyo furinyo wada hadal waana iyo kulamo iyo liqaado doonan hataba waa ku soo ninka warbiyow ka uu hoggaaminayo odageena Cabdullaah Cabdigaroon sida gudoomiyaha uu sheegay Senator Samsam Senator Nadir Senator Cabdikaafi iyo Senator Xuseen Xaaji Cali xogaynta la socota wafdiga golaha wasiirada ee maamulka Koonfur Galbeed runtii farxaday noo tahay anagoo u kala harin maanta inaan micnaha ay ku soo dhaweyno maamulka Koonfur Galbeed xaruntiisa ku meel gaarka ah gaar ahaan madaxtooyada waxaad leenahay soo dhawaada soo dhaweynta iyo hambalyada waxaan la qabaa gudoomiyaha baarlamaanka marti ma tihiin goobtan goobtii aad
magaca aad maanta wadataan aad ka qaadeen waaye waxaan aada ugu rajo weynahay inaad muxuu ahaa shacabkiina iyo xukuumaddiina iyo baarlamaankiina intuba iyo odayaashiina aad la sameyn doontaan xiriiro fiican wixii wada hadal ah ka dowlad ahaan ka maamul ahaan wixii wada hadal ah ee aad u socoteen iyo barnaamijkiina idinkaa noo soo bandhigi doono insha allaahu golaha wasiirada iyo kulliiba guddoomiyaha golaha uu guddoomiyaha u yahay ee baarlamaanka oo ahaa sharci dejintii labadaba diyaar waxay u yihiin iyo odayaasheena dhaqanka ee ururadeena bulshada haddaa u baahataan cid kastoo da-di ka gasha xukuumadda waxay diyaar u tahay in idin fududeyso marka waxaan idin leenahay soo dhawaada waa isla joognaa sidaan rajaynaya muddo shanta cisho soo socota haduu ilaah raalli ka noqdo annaguna diyaar waxaan u nahay inaan wax alla wixii aad noo wadaan aan ka wada hadalno ka wada xaajoonno insha allahu kariim kulleyba guddi aad ku socotaan kulleyba guddiyaan samaysan doonno annagana aad arrimo badan isla gorfeyn doonta haduu ilaah raalli ka noqdo waa mahadsantihiin cid kasta oo idin soo dhaweysay oo ama ugu horreeya annaga hadda odayga guddoomiyaha baarlamaanka oday noo ah kulleyba odaygeena hadda oo sharci dejinta ugu weynaa eerboorka idinkugu yimid wax ka dambeeya ma jiraan saasaa micnaha shacabka intiisa kale aan diyaar idinkugu nahay waana mahadsan tihiin soo dhawaada kulamadu iyo weliba iyo haki iidahayana khilaaf indhexeeya dowladda federaalka ee soomaaliya iyo maamul goboleedyada maxamed eekh seerjito k g s t v baydhabo